kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. bismillaahi raxmaani raxiim. Isku day dil guryeynta xoogsatada barnaamijka cuntada ee dugsiyada iyo weliba tababarka shaqaale. kala wanaagsan daawadayaal, intaas waxaan wararkii ugu muhiimsanaa toddobaadkan gobolka Maine maanta oo Jimcaha bisha Luuliyana ay tahay 19 waxaana halkan idinku soo gudbinaya wararkii oo faahfaahsan anigoo ah Maxamuud Xasan. wararkii oo faahfaahsan. Isku day dil. sharci dejiyaasha federaalka ee gobolka Maine ayaa waxay naxdin iyo argagax ka muujiyeen isku day dil oo lagula kacay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, taasoo ka dhacday Pennsylvania toddobaadkii aan soo dhaafnay. dhammaan 4 xubnood ee ergada Koongareeska ee gobolka oo kala senatarka xisbiga jamhuuriga Susan Collins, senatarka madaxa bannaan ee Angus King iyo labada wakiil ee dimuqraadiga Shelley Pingree iyo Jared Golden ayaa islamarkiiba waxay baraha bulshada soo dhigeen inay iyagoo ka muujinaya walaac khatarta ku timid madaxweynihii hore Trump, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in dhaawaca soo gaaray uuna aad khatar u ahayn. Trump oo hadda musharaxa xisbiga jamhuuriga ayaa isaga la toogtay xilli uu ka hadlayay soo bax olole doorasho. booliska ayaa iyaguna isla markii waxay toogteen ninkii isagu isku dayga dilka geystay. Senator Collins waxa ay sheegtay inay rajaynayso in xubnaha guddiga sirdoonka ee sanadku ay heli doonaan warbixin buuxda kadib marka baaritaanka lasoo gabagabeeyo. guryaha xoogsatada. koox taageerta beerta qaranka ee Acadia ayaa iyagu waxay ku dhawaaqeen olole lacag ururin oo ah dhan ilaa iyo $10 milyan si wax looga qabto hoy-la'aanta shaqaale xilliyeedka. ururkaasoo lagu magacaabo saaxiibada Acadia waxay bilaabeen lacag ururin sanadkii hore, waxayna ururiyeen hadda in ka badan $7 milyan, taasoo loo isticmaali doono in looga faa'iidaysto helitaanka lacag federaalka oo dheeraada. hoggaanka beerta ayaa isagu wuxuu sheegay in guri la'aantu ay caqabad weyn ku tahay helitaanka shaqaalaha, waxayna si gaar ah ugu adag tahay buu yidhi shaqaale xilliyeedka iyagu sanadkiiba dhowr bilood u yimaada. mashruucan ayaa waxaa la filayaa inuu abuuro ilaa 60 sariirood oo dheeraada si loogu isticmaalo shaqaalaha. haddaba sanadkii lasoo dhaafay qiyaastii 3 meelood oo 1 meel ayaa boosaskii shaqaale xilliyeedka ee beerta la buuxin kari waayey, qayb ahaan iyadoo ay taas keentay la'aanta guryaha ama helitaan la'aanta guryuhu oo iyadu markaas meesha aad uga jirtay. barnaamijka cuntada dugsiyada. dowladda federaalku waxay in ka badan $7 milyan ugu deeqday ururka nafaqeynta dugsiyada ee loo yaqaano Full Plate Full Potential si ay ugu maalgeliso dhowr mashruuc oo loogu talagalay in cuntada dugsiyada laga dhigo kuwa caafimaad qaba oo caafimaad leh. mashruuc kasta waxaa ku jiri doona shiraakooyin badan oo ay ku jiraan dugsiyada, beeraha, warshadaha iyo weliba qaybiyaasha cuntada, kuwaasoo iyagu iska kaashan doona xeeladaha lagu sameynayo mashruuc kasta. qayb ka mida maalgelintan ayaa waxay ogolaan doontaa mashruuc hilib xalaal oo ku yaala bartamaha Maine inuu isagu dhiso xarun cusub oo wax soo saar si loo siiyo hilibka degmooyinka dugsiyada oo dhan. dugsiyada ayaa iyaguna sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa sida loo kariyo cuntada aan iyadu la warshadayn. tababarka xoogaga shaqaalaha. barnaamij cusub ayaa isagu ujeedadiisu waxay tahay in lagu tababaro 100 shaqaale oo cusub soo saarka tamarta nadiifta ah. Green Jobs for Maine waxaa maamula iyadana Coastal County Workforce Incorporated oo iyaguna sii hoostaga Goodwill of Northern New England. waxaa lagu maalgeliyey deeq lacageed oo dhan $2 milyan oo ka timid waaxda shaqada ee Mareykanka. haddaba hindisani ayaa wuxuu bixin doonaa tababaro iyo barnaamijyo shahaado shaqo raadis ah, isagoo caawin doona isku dhaf shaqaale iyo isku xidhka shaqaalaha iyo shaqooyinka. haddaba kooxahani waxay qorsheynayaan inay tababaraan in ka badan 300 oo qof oo shaqaalaha laga bilaabo shaqaalaha bilowga ilaa iyo shaqaalaha maamulka iyo maaraynta mashruucaas. daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. intaasi sarag dambe toddobaadka dambe waad mahadsantiin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEX, fiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Ku iyo Patricia Ewan, ururka Maine Health Access, iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Ewan oo ku howlan soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Juntos. Ensemble. Warajir. Junto. Seaport Credit Union. Together. suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wadajir ahna waa meel ka sii weyn suuq. si aad wax badan u ogaato booqo hannaford.com. haddii aanu nahay Maine Housing waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. barnaamijka qofka ugu horreeyay qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. waa suurtagal inaad guri yeelato. faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambaysay ku qor maineconnection.gov.